نحي الله ما تلقى شوق يا هالقاس يسكنك واحد دوني سان قرنيمو اسمد البي دوني سان كل مية قيلة ديسو يا بوغيسو يا فلقادة ديسو يا عيد ديسو يعني وضعي نقدم لا اسكبا شرا تشوم بالو نهي دوكسي ما لها قبيا لذي واحد بسمو يعني دي قبيدة قعمة دارة كتير سن قبل كمرودي شاح ايه نفورينا حاري قرأ كتشارينا حارونتي دي قبيدة يحس بيقى بس لكي نوغبارينا بسم الله الرحمن الرحيم كل نويس راعي دوالة إلى اختار جاي دوالة قلبي قوت وقوبي دوالة دنتو ذو غشي دوالة كل نويس راعي دوالة قلبي قوت وقوبي دوالة إلى اختار جاي دوالة دنتو ذو غشي دوالة degmada 26ka June iyo Ibrahim Koodbuur waxaan diyaar kuulanahay codkayaga ugu badan inaan ku siino oo nu ku dhisno oo gacmaha isqabsano adaan nahay gacma dheere oo isku duubnaano anaguna waxaan noo balanay gudid madaxweyne sidii hore madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in aanad noqon anigoo ah muwaadinad Soomaaliland ayaa kula xisaabtami doona madaxweynaha insha Allah bi idnillaah kariim codkuna waa laba qodob mid waxaanu ku dooranaynaa musharaxowga madaxweynaha kaga dhigaynaa insha Allah bi idnillaah kariim midna waxaanu ku soo saarnaa xisbiga wadani baynu ku soo saarnaa marka waxaan leeyahay degmada gacma dheere boqolkiiba boqol mudane aad iyo aad waxaanu kuugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh karaamada leh uga soo qayb gashay xariga uga jarayso waxaanu hiil iyo hoobo kula garab taaganahay inaanu codkayaga iyo cuudkayaga iyo waqtigaygaba ku bixino degmada xafiiskan wuxuu noqonayaa xafiiskii tobnaad oo degmada gacma dheera laba xafiis baa inoo hadhay insha allah marka xafiiska xariga laga jaro xafiis lagu shaqeeyo ahaanaya waqtiga inoo hadhay waa waqti kooban waxaanu diyaar garoobaynaa doorashadii waxaanu soo dhaweyseynaa kaarkeedni codbixinta kaasa ugu mise kaasa soo dhaweyseynaa isbedelkeenu u codeynaa Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay isbedel Soomaaliland maanta baahi ay uga baahi badan tahay ma jiro isbedel waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka jarro xadhigga degmada xafiiskii xarunta u noqonayay shacabka Soomaaliland muddo dheer bay sugu yihiin doorashada doorashaduna way qabsoomaysaa insha allahu waqtigeeday ku dhacaysaa waynu u diyaar garoobaynaa doorashadan shacabka Soomaaliland fursad weyn bay haystaan oo ay codkooda ku doortaan mustaqbalkooda xisbiga wadani oo u taagan dareenka shacabka Soomaaliland iyo rajadooda iyo isbedelka waxaanu weydiisanaynaa degmada shacabka dega inay codkooda siiyaan xisbiga wadani وحرام الدين لما خد مغيا دمانتين ولله لما قاعدين برنامج كان سياسي كان دوام من صوبن دي دونا لكن وحي نوب لنا حسب جنا ومضنان أولى إن إنه مذا إنه الشعب كسومالي الآن بركس تشوجا وحي نحرق كتشرينا حرمتا حسب جا دقمة اللي هي لا تكتشون بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كل نويس راعي دوالة إلى اختار جاي دوالة قلبي قوت وقوبي دوالة دنتو ذو غشي دوالة كل نويس راعي دوالة قلبي قوت وقوبي دوالة إلى اختار جاي دوالة دنتو ذو غشي دوالة عبد الرحمن وحن ليه يا هاي مدحويناها مستقبلك عبد الرحمن او حديقوه هالكي حالي مجوغان لباكن يتطبيو طبنكي بشي شولاي ragii degmada juun iyo koodbuur kugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta ayaan ka mid ahaa
maantana toddoba sanadood kadib waxa ii suurto gashay oo ilaahay gaarsiiyey anigoo caafimaad qaba inaan furitaanka xafladda 26ka juun mas-uul ka ahay ayaan maantana ku sutana hoon qaatay waxay noo haray muddo yaroo kooban qabyaaladii waa la dhaafay 26ka juun qabyaalada halkaasay iska dhigtay waxay doonaysaa qarannimo isbeddel bay doonaysaa isbeddelka cidda ay ka dhex aragtay inay keenaysana waa musharaa xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ilaahay idankii waxaynu ka rajaynaynaa afar bilood kadib isagoo madaxweyne ah inuu degmada juun ku abaalmariyo waxay waa ninka qureel la isku raacay inuu marxaladda maanta dalku marayo inuu ka saaro isbeddel ayay dadku doonayaan mudane musharaac madaxweyne waaxdani waa xaafaddii halkanka waa xaafaddii horeysay ee heeryada iska turtay waa ogeydeen maanta waxay diyaar u tahay inay isbeddelka ka qayb qaadato waxaynu diyaar u nahay inaynu doorano musharaax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi diyaar ma u nahay waqtigiinni waa qaadateen isbeddel baa jira u daaya dadka isbeddelka walaalayaal waxaynu diyaar garoobaynaa doorashadii isa saarayd insha allahu inoo qabsoomaysa 13ka noofambar ee madaxtooyada iyo xisbiyada iyo ururada innaga weli ololihii muu bilaabmin kaambeynkii muu bilaabmin maanta xafiiskaynu furay macnaheedu waxa weeye waynu diyaar garoobaynaa kulmiyo qayladiisu iyo buuqiisu iyo aflagaadadiisu iyo caydiisu yaanay waddaday naga dugo isbeddelka gacantiinu ku jiraa isbeddelku gacantiinu ku jiraa aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii loo israacay daawada ilaa khatarjeeyay daawada qalbigu dawooqoobay daawada dantoodu qashiyay daawada waan xadhigga ka jaraya oo bisika u qabanaya xarunta degmada koodbuur ee xisbiga wadani bismillaahi raxmaan raxiim maanta codka koodbuur iyo ka geed ballaadh way siman yihiin hargeysa xilami geed ballaadh codku wuu yaallaa biidnillaahi kariim waanu kuu siman yahay dadkuna diyaar bii noo yahay waxaad ku garataa in la jecela maanta waddani soo baxayo xilligii maalmaha qaar kulmiya marayay buu marayaa hablaha qaar loo furay baa maanta halkan inala jooga oo dalqadoodii ku qaatay inay xisbiga taageeraan allahu akbar maasha allah tabaarakallah xamaasadda halkaa gaadhayna waxa weeyaan rabitaanka dadka ma aha qasab waa rabitaanka marka maanta jigjiga yar oo aad ogeydeen xaaladeeda xafiiskii waa ka furaya waana ka furnaan doonaa biidnillaahi kariim si mugle iyo miisaanle ayay maxaa la yidhahdaa degmada koodbuur iyo jigjiga yar ilaa gebiley gobolka maroodi jeex oo dhan ay si mug iyo miisaanle ayaanu diyaar kuugu nahay codkana aanu kuu siinaynaa waxaan doonayaa musharaxa hortiisa inaan ka caddeeyo haddaanu nahay gobolka maroodi jeex anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha oo ii wakiisho oo daba taagan inay muuni tahay lafdhabarta gobolka maroodi jeex runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xilli adag ayay noo timid xilli adagna way naga saartay ilaahay idamkiisa muunaay waxaan ku leeyahay ilaahay idamkiisa guul iyo gobonnibaan ku rajaynayaa musharax degmadan koodbuur iyo degmadiiaad soo furtayba waxay ahaan jireen backboniska amaba meelaha xisbiga xaakinka ee kulmiye uu ku badnaa maantase waxay caddaynaysaa in xisbigii kulmiye laga tegey oo aad mooddo dadkii reer somalilan meel ay joogaanba inay u soo qulqulayaan rajada shacabka oo ah wadani markaa mudane musharax waxaan kuleeyahay ku soo dhawow degmadan gacma dheere koodbuur oo iyaduna ah mujaahidiintii mid ka mid ah ayaan kuleeyahay ku soo dhawow si aad xariga uga jarto allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaynu aga joognaa waa degmadii 26ka juun la iskuma jiro juun baanu nahay dugsi ma laha qabyaaladii waxay dibisa mooyaane dugsi male qabyaaladii waxay dibisa mooye waxay maanta qaadaysaa halku dhaga juu waxay yahay dugsi male qabyaaladii waxay dibisa mooyaane
شعب وينها دقمة كودبور قبل كمرودي شاح وانو ما هندقى يا دمانتود وانو هل كانوا بمانتين انو فرو وحدي قوتش فرو حارونتن وين اي كهول قلي دونان وقلنا دي يرقروا بدونان دورو شوي كيس سارانا سون سعود الله نوفم برسد حيث بكيدا لما كون يافري اللواتن وينقى حكتوم المكوباني شعبك دقمة كودبور وأنا أشوف أن أمانة سومالان وحيوبا أنت إسبدل إسبدل كان إن شاء الله هو قامت نونتان إسبدل خير غبا وأن شعبك بداية وضدك عبشو ينكو دفراها بضان إسدو سارة وحي غبطة لن عكسة هدي الله يدعم وحي نوب الله نيني نودي يرقل من الدور الشضة وحي نسكي قتقينا وحي بوغا بوغا وحي نودينينا كل مية عايد انا كل مية ينودينينا انا ودور شدا ينودي يرقلوا مينا